بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ولا ليال وحاجرة صدح عمل وهدي أتكون دقنتو أتكوه ليس محبة الله سبحانه وتعالى واسع قورما ومركة أتكو عمل فشو ولغاهلو كدقن كوذا وراه أهان يفلهان انتبه وقولهان يفعلهان انتبه. هدبا أنس ويدين صدح ذا سي عمل محي كليهين. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ قال: الصلاة في وقتها، وبر الوالدين، والجهاد في سبيل الله. أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود الله كرر النقطة أي وحا أو يري وحان سؤالي سألت وحان سؤالي وأن ويدي النبي نبي محمد صلى الله عليه وسلم nabad iyo naxariis dushiisa ahaatee waxaan weydiiyey acmaasha midka kuwa ugu wanaagsan ee Allah uu jecel yahay. acmaasha camalka ugu wanaagsan ee Allah uu jecel yahay waa khaaliqeena kor ahaaday. subanayna maxamed abadwaadin naxariis dushiisa ahaatee waxa uu ku jawaabay camalka ugu horeeya ee Allah uu ku mudanayo addoonka maxabadiisa waxa uu yahay ama waxa ay tahay الصلاة على وقتها. صلاة أو لغتو كدو وقت جيدا. وقت معناه وحويان وقت لا إذا من هور لغتو كدو وحي كدن بي مركا وقت يدا هوري ما معناه صلاة وقت جيدا وحوي مثلا مركا دورك لا إذامو إلا عصرك انت اللي يقاريو ووقت دورك عصرك إلا مغربك انت اللي إذامو وصلاة عصرك إذا نويجستا. marka macnaha waxay tahay salaada oo aan la qallayn oo lagu tukado waqtigeeda ayuu xadiidku macnihiisu uu yahay. marka salaadu maxay ku mudatay marka fadligaas maxay ku mudatay? waa maray waxa ay dhacdaa salaada markii la fiiriyo tiirarka islaamka marka aanu dib aan u qoraansanno. salaadu waxay dhacdaa lambarka labaad ama waa rukniga labaad ama waa tiirka labaad. waa midda koowaad. midda labaad waxay tahay oo ay ka mid tahay tiirarka islaamka tiirka ugu weyn. as-salaatu cimaadudiin. salaada waa tiirka diinta. man aqaamaha faqad qaama diin. qofkii oogaa oo sida ay tahay u tukadaa oo shuruudeeda u fuliyaa waxa uu oogay diinta ayuu kiciyey. waman tarakaha faqad hadama diin. ninka ka tagaana waxa uu burburiyey diinka ayuu burburiyey diinta islaamka. midda saddexaad ay ku mutaysatay fadligani waxa uu yahay as-salaatu silatun bayna al-'abdi wa rabbih. salaadu waa xiriirka ka dhaxeeya addoonka tukanaya iyo khaaliqa abuurtay waa rabbigeen jalla sha'nuhu wa 'ala. saddexdaas arrimood ay sababtooda ayay ku mutaysatay fadligan faraha badan. marka waxa wanaagsan maadaama salaadu ay tahay midda kugu xiraysa rabbigeen ama rabbiga kugu xiraysa waxa wanaagsan marka qofka bini aadamka in uu ka faa'iideysto. way Allah subhanahu wa ta'ala waxaad la kulmaysaa haddii salaada aad u tukato oo aad ku tukato waqtigeeda 5 jeer ayaad la kulmaysaa Allah subhanahu wa ta'ala. oo maalin waliba 5 jeer haddii aad la kulanto khaaliq ku abuurtay ee bixinayay si free ah oo bilaash ah waxaad cunayso waxaad cabayso oxygen-ta aad neefsanayso carbon-ka aad soo sii deynayso caafimaadkaaga bixinayay biyaha aad cabayso ku siinayay ammaankaaga sugayay meeshaad ku heynayso muxuu ahaa kuu sakhiray. bal fiiri weliba si bilaash ah kugu macsuumay 5 jeer inaad la kulanto maalintii oo aad ku weydiisato baahidaada
ma khasaare ayaad ku qabtaa mise faa'iido? haddii aad istiraahdo maanta xoogaha dan ay kaa gasho wasiir ka mid ah wasiirada muxuu ahaa dowladda, ama xildhibaan ama madaxweyne ay dani kaa gasho, waxaa laga yaabaa 2 bilood inaad raadinayso oo aad raajicinayso, oo xitaa marka aad hesho xitaa ma hubtid waxa aad ka doonayso inaad helayso ma hubtid. allah subxaanahu wa tacaalana 5 jeer ayuu kulan kugu martiqaaday, weliba si bilaash ah, oo isagu ahaa boqorkii adduunyada, samooyinka, arlada, waxa dhexdooda ah, badaha, waxa guntooda ku jira, allihii waxaasoo dhan iska lahaa ee hantidiisu ay hayday isagu hantiyey, ayaa kulankiisa waxa uu kugu leeyahay i weydiiso waxaad doontid, i weydiiso aniga. marka walaalayaal, maxaa ka wanaagsan inaanu isqurxinno oo si wacan aad u weysaysato, salaada korka la eedaamana aad iska xaadiriso masaajidka, ama masallahaaga inta aad qaadato waa salligaage oo aad dhigato goob shaqo haddii aad ku sugan tahay, ama guriga haddii aad ku sugan tahay, ee meel weliba aad ku sugan tahay aad salligaaga dhigato, kadibna khaaliqaaga kor ahaaday ee kugu casuumay la xiriiridiisa aad u jihaysato xaggiisa, oo aad niyeysato salaadii oo aad tiraahdo allahu akbar, oo takbiirta aad ku xirto, dabadeedna aad iska naarto shaydaanka oo aad tiraahdo acuudu waxaan magan galay billaah, allah ayaan ka magan galay, ashaytaani kii ka fogaaday, ee bimacnaa tashaytana can raxmat illah, naxariista ilaahay kii ka fogaaday, ilaah baan ka magan galay waswaasintiisa, ee arrajiimi ee samada laga soo tuuriyeeyey. markaad tiraahdo takbiirta kadib, intaa markaad tiraahdo, micnaha waxay la micno tahay shaydaankii alle uu ku tilmaamay inuu noo yahay cadow, ina shaytaan lakum caduwan fatakhiduhu caduwa, in aad iska naartay oo aad ka magan gashay allah subxaanahu wa tacaala. sababtoo ah marka ruuxa bini aadamka uu galo salaada, ee allihiisa uu la xiriirayo, uu la hadlayo, oo baahidiisa uu weydiinayo, allihiisa uu u mahadnaqayo, shaydaanka wuxuu soo dhexgelayaa qofka iyo rabbigii ayuu soo kala dhexgelaya, markaasuu balaaye iyo waswaas iyo waxaan loo joogin ayuu ku dhexgelinaya, ee bad kale iyo hawe iyo adduun kale kugu furaya. hadda kora waxaa dhacday waagii asxaabta, nin baa waxa uu yimid abi hurayra, marka aad buu u murugaysnaa ninkaasi wuxuu ahaa ansaartii madiine ayuu ka mid ahaa, marka beer uu lahaa oo markaasi muxuu ahaa geed miroodka gaagaaban lagu abuuro iyo geeda waaweyn intaba, ayaa mid ka mid ahi geedaha waaweyn ayuu hoostiisa waxa uu ku dugtay xoogaha lacag yaro oo aan cadadkeeda uusan yarayn, ayuu ku aastay meesha uu ku xabaashay. marka maalin maalmaha ka mid a ayuu u baahday saxaabigaas lacagtii, markaasu wuxuu kala garan waayey geedihii waaweynaa ee beerta ku dhex yiilay midka uu ku xabaalay ayuu garan waayey, markaasuu xaggan qodaa, markaasuu xagga ku qodaa, ku wareera, markaasuu midka uu moodo haddana kusii laabtaa, hadhow isagoo waxba faramaran ayuu wuxuu kusoo laabtay magaaladii. dabadeed waxa uu la kulmay abi hurayra oo masaajidka agtiisa fadhiya, markaasuu arrintii ugu warramay. abi hurayra wuxuu ku yidhi wax dhibaato ma laha, weysayso, gurigaaga ama masaajidka meeshaad doontid tag, 2 ragcadood tuko, insha allah waad helaysaa. ninka odayga ahaa gurigiisu aaday, wuu weysaystay sida abu hurayra uu u sheegay, ayuu waxa uu qaatay masallihiisa, 2 ragcadood ayuu xirtay. 2 ragcadood markuu xirtay, ragcaddii koowaad markuu ku jirayba odaygii shaydaan ahaa ayaa ugu soo martiyey salaada dhexdeeda, markaasu wuxuu yidhi nin yahow, lacagta noocaas tiradu intaas ay leekeen, geedkan saas ah ee noocaas ah hoostiisaa ku xabaashay. ninkii odayga ahaa salaaduu furay, uu cararay isla markiiba, salaaddii maba uusan dhammaysan, baashii oo la soo baxay. aduu mar ay kasoo wareegatay 2 maalmood kadib ay abi hurayra is arkeen, markaasu wuxuu ku yidhi war nin yahow, ii waran ayaantii arrin baa ku haysatay. markaasu wuxuu yidhi abi hurayra waxaad ii sheegtay arrin ilaahay uu iu sakhiray isla markiiba. markaan salaada gale wuxuu yidhi ninkii shaydaan ahaa ee dadka waswaasinayay ayuunbaa isla markii ii sheegay meeshii oo ii carrabaabay meesha aan lacagta ku xabaashay.
markaasuu yidhi ma dhamaysa salaadii, markaasuu yidhi ma dhamaysa, markaasuu yidhi bal orodoo mar labaad, bal laba ragcadood oo shukri ah u tuko allah subxaanahu watacaala. marka salaadu qiimahaas ayay leedahay walaal. marka waxaan joogay takbiirtii aad takbiirsatay, shaydaankii aad iska naartay oo aad ka cudubilaysatay oo allah aad ka magan gashay, kadibna maxaa ku xiga? bisinka allah ayaad ku bilaabaysa. waxaad leedahay bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magaca allah subxaanahu watacaala ayaan ku bilaabayaa salaadayda. arraxmaani, allihii iska lahaa naxariista guud ama naxariistiisu ay ballaarnayd oo ay ka wada dhexaysa dadka oo dhan, gaale iyo muslimiina marka dunida la joogo. ee arraxiima u naxariista oo naxariistiisa ay khaas u tahay muslimiinta keliya maalinta qiyaamaha. arraxmaani, allaha bixiya naxariista guud oo dadkao dhan ay ka wada dhaxayso. arraxiim, naxariistiisu ay khaas u tahay dadka muslimiinta keliya yowma alqiyaamaha. intaas markaad tiraahdo, bisinka waxay la micno tahay markaad bisinka sheegto, adu markaad salaada aad gelayso ama sirayso ama jahri, labada midaad doonto u aqri. laakiin waxay la micno tahay adiga oo leh salaadan hadda aan tukanayo waxaan ku bilaabayaa qudrada iyo awoodda iyo magaca allah subxaanahu watacaala ayaan ku bilaabayaa. macnaha allah ayaad kaashanaysaa. sababtaa bismillaah fadligeedu ma sahlana mana yara. waad aragteen waxyaabo badan, ambiyo badan ayaa ku shaqaystay oo mucjisooyinkooda iyo howlihii ay muxuu ahaa dadkii markaas iyagu diidanaa ee inkirsanaa dacwadooda kaga hor yimid, oo marka waxay isticmaaleen oo awoodda allah ayay isticmaaleen oo ahayd bismillahi raxmaan raxiim. waa mar kale aan ka hadli doonaa insha allahu tacala, laakiin waxaan soo qaadanayaa nebi nuux markii doonidii uu sameeyey oo allah subxaanahu watacaala uu ku amray, uu yidhi nebi nuuxu inta adiga ku raacday sifi kasta lab iyo dhadi ka qaad, kadibna doonida raaca. samada biyaha ka imaan doona, roob ayaa ka imaan doona, dhulkana wuu soo burqan oo biyaha ka imaan doona. doonina samee, doonidaasi raaca. doonida waqtigaasna ma uusan jirin mashiin sida maanta mashiinada maraakiibta noogu xiran oo kale ma aysan jirin, technology ma aysan jirin. marka nebi nuux muxuu ku kaxeeyey doontii, maxay ku socotay? allah subxaanahu watacaala ayaa u waxyooda oo ku yidhi, wa qaala allah subxaanahu waxa uu yidhi oo ku yidhi nabigiisa nuux ahaa, irkabuu oo fuula doonta, fiiha bismillaahi, bisinka allah ayaa u ah, magaca allah ayaa u ah mujreha, mashiinkii dhaqaajinayay ee cayrinayay ee ordiisinayay, bisinka ayaa ah, magaca allah ayaa. irkabuu fiiha bismillaahi ayaa ah mujreha, mashiinka dhaqaajinaya wa mursaha, marsada loogu soo xirayay intaba. marka allah bismillaah magaca allah subxaanahu watacaala oo hawl kasto aad ku bilowdo waxa waaye ilaahay waa uu kuu sakhiraya, wuu kuu fududaynayaa maadaama aad qirtay awoodda alle oo aad ku bilowday. laakiin haddaad iska dhex gasho hawsha iska dabaalato, waxaa laga yaabaa natiijo weyn inaadan ka gaarin oo aadan ka gaarin ama aadan ku nifcinaynba. intaa markaad tiraahdo waxaad u gudagelaysaa faatixadii oo waxaad leedahay alxamdu, mahad lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, rabbigii makhluuqaadka oo dhan, makhluuqa oo dhan rabbigooda ahaa ayay mahadi u sugnaatay ayaad leedahay. waad qiraysaa, waxaad qiraysaa in mahad kulligeeda ay u sugnaatay allah subxaanahu watacaala ayaad qiraysaa. marka intaa aad tiraahdo, allah subxaanahu watacaala waa uu ku jawaabaya, wuxuuna leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga waa uu igu mahdiyey ama addoontayda waa ay igu mahdisay. markaasaa waxaad leedahay arraxmaani arraxiimi, allah bixiya naxariista guud iyo midda gaar ahaaneyd intaba. allah subxaanahu markaa intaad tirahdana waxa isagana uu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkayga ama addoontayda waa i ammaaneen. marka aad tirahdana maaliki, boqorka yowmiddiin, abaalmarinta maalinteeda boqorkooda, markaad tirahdana allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga aad buu ii sharifay oo uu itala saartay ayuu leeyahay allah subxaanahu watacaala. intaa kadib allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, intaa waa aniga, inta inoo dhexaysa aniga iyo addoonkayga. weli cabdii, addoonkaygana waxa uu leeyahay maa sa'ala, wuxuu i su-aasho ayuu leeyahay. markan wax alla wuxuu i weydiisto waan siinayaa. markaasaad faatixada sii akhriyaysaa, iyaaka nacbudu, iyaaka adigaan nacbudu ku caabudayna allah,
الله إنه أذان كعابدنا إيبو وإياك أذيك أيام نستعين كاكال مضلبينا اهدنا نوهنوني الصراط المستقيم جدك توصن الله نوهنوني جدك توصن إنكو إلهي كوهنوني أنا الدنيا آخر وقف لي باني صراط إله جدك نوهنوني الذين كوي أنعمت أدون عميسي عليهم دشوذا غير المغضوب عليهم وأنا نهين كو أدو عروتي ويهود أيالو لجي ذا مشان ولا الضالين يكو باديوبي إلهي ودداسي نقل له إلهي منوهنوني صراط المستقيم جدك توصل صراط الذين أنعمت عليهم أدوما أدون حميسة وددود إلهي منوهنوني سيانو لي بأن أدون إيا آخر بقى غير المغضوب كو أدو عروتي عليهم كو أدو عروتي وددودنا إلهي نقل له ولا الضالين يكو باديوبي مركا آمينتي أيا صورة عيسى أو معنى ذو ياهي الله ونقا أقبل ونقا أجيب marka waxa fiican bariyahan waxaad arkaysaa masaajidada qaarkood marka aragto marka waliba galbeedkan la yimid iimayl kale dadku inayba ka xishoonayaan oo aaminta aanay ku dhawaaqeen aaminta markaad ku dhawaaqdo malaa'ikta Allah subhanahu wa ta'ala iyaguna aaminta dhinaca kale kaga dhawaaqeen ma haday soo waafaqaana tameesha bishaara ayaa ka dhacaysa marka saa iyadan waa in loo ilaaliyaa iyadana marka inta hadii aan kaga baxo salaadii hadii aan kaga baxo waa salaada marka walaalayaal waxay tahay waa xiriirka ka dhaxeeya adoonka iyo rabbigii haddii salaada aad ku dadaashana kullama aad ku dadaashana waxaad u dhawaanaysaa Allah subhanahu wa ta'ala xaqiisa ayaad u dhawaanaysaa kullama aad hagaajiso xiriirka Allah subhanahu wa ta'ala sida waxaad ku mutaysan maxabada Allah subhanahu wa ta'ala ayaad ku mutaysanaysaa amalka labaad muxuu yahay sida xadiiska ku cad waxa uu ahaa amalka koowaad wuxuu ahaa as-salaatu fi waqtiha birrul waalidayn ayaa عملك لبات أدونك أما أدونت أي كم تيسنيان محبة الله سبحانه وتعالى وبر الوالدين لبدا والد الله إحسان فلو لبدا والد كودلي هدي أدو إحسان فشاء حق الله سبحانه وتعالى وحآد كهليسا ثواب آد وين أياد كهليسا سيدين لو إحسان فلو لبدا والد وأديقو كفكر دريالي دودا أديقو كشقي عافمات كودا adigoo u diyaariyo cuntadooda iyo waxay cabayeen chiefkooda u hagaajiya ma fahamtay iyo wax alla wixii muxuu ahaa wanaag ah oo dhan muxuu ahaa ugu ixsaan fala waa kolka ay nool yihiin markaas waa inta ay xayaatada ku jirto marka ay geeriyoodaan labada waalidna waxaad ugu muxuu ahaa aad ugu ixsaan fali karaysaa waa adoo u duceeya adoo dambi dhaaf Allah subhanahu wa ta'ala u weydiiya adigoo sadaqa u niyeysta ama sadaqa jaariha ha noqoto ama sadaqada caadiga ha noqoto marka qofka uu xogaa yar uu qofka ka liitay ama wadada uu ku arko ama masaajid ama tabarruc u bixi waa marka ay geeriyoodaan kadib taasina sababta Allah subhanahu wa ta'ala ayaa nafaray oo kitaabkiisa Qur'aan Kariimka ku yiri khaasatan suuratul Israa wa qadaa rabbuk Allah waxa uu faray adoomadiisa waxa uu faray alla ta'budu in aydan caabudin illa iyyahu isaga mooyaane cid kale xaq lagu caabudi jiro oo lagu caabudi karo alla ka sokaysaa ma ay jirto Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu nafaray oo wuxuu faray adoomadiisa inayna caabudin cid kale isaga mooyaane maxaa ku xiga marka wabil waalidayni ihsana bal fiiri درجة الله حق الله يكون له ولا بده والد بالفيري توحيدك الله وحكو حقه وإحسان فلد لا بده والد أياك حقه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن هدي وكجارو عندك أديك هذا الكبر ويني وكجارو أحدهما متكود أو كلاهما أما لبدود آيات وحي كفر يسوي حي كل هذا فلا تقل لهما هكو أوران أف هكو أوران ولا تنهرهما هنا عنانا وقل لهما وحاد كتر هذا قولا كريما قول وناكسن كله أو وح كفر حيا نيدو ذا كفر حيا كل هذا المركز تار سيدا أولد مر الله لمرك أد وراجي سوالد كاغا وأدو حساب فلوشو وحي كدق انتهي إن آد أدواتي أو حق ربي كاغا
ruuxa ku xirma rabbigiina waxaan shaki ku jirin in uu helayo maxabbadiisa. haddaba birulwaalidayn haddii uu noqday camalka labaad, camalka saddexaad muxuu yahay? camalka saddexaadna waa aljihaadu fi sabiili illah, iyadoo loo jihaado allah dartii subxaanahu wa tacaala. لأن النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل النبي محمد صلى الله عليه وسلم كل السؤال ولا يري أي الأعمال أحب إلى الله أعماش كويبة أقوى ناس الله وجعل هاي مركز وحو يري الصلاة على وقتها، صلاة وقت اللي قلت كذا بر الوالدين لبدا والد الله إحسان فلو إيو إلو جهاده الله درتي ما أنت سيدي أيان أجي هذا يا سؤال أيا سوق ليس مايس سيدي بين أجي هذينا أيا سوق ليس sababta ma jiraan futuuxaad islaamiya oo meelo muslimiinta ay furanayaan ma jirto, imaam guud oo ka dhaxeeya dadka muslimiinta ah ma ay jirto. jawaabtu se waxaanu ka helaynaa suuratul furqaan ayaanu ka helaynaa. sababtoo ah muslimiinta markay ahaayeen ducafo, xaaladoodana ay iska adkeyd sida maanta sida aanu ku jirno oo kale, ayaa allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku farad yeelay ama uu ku waajibiyey jihaad ka weyn, aljihaad alkabiir, kaasoo aan lagu xusin qur'aanka mar keliya mooyaane. waxaan lagu sheegay suurat alfurqaan, wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. sayidina ibn cabbaas oo fasiraya aayaddan oo ah wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran waxa uu yidhi ay jaahidhum bilqur'aani, kula jihaad qur'aanka jihaadan kabiiran. haddaba sideen u jihaadaya marka aniga maanta hadday arrintu ay saa tahay oo xaaladda ay meeshas marayso, sidee ayaan u jihaadayaa? waxaad u jihaadi karaysaa adigoo fidiya culumta qur'aanka, mucjizada qur'aanka adiga oo ka sheekeeya, aayad aad xafidda oo micnaheeda aad baratay adoo gaarsiiya dad kale, axaadiista nabigeena maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh adigoo u sharaxa dadka kale, arkaanul iimaan oo aad gaarsiisaa ummad kale, ixsaan falidda aad uga sheekaysaa dad kale, acmaasha wan wanaagsan oo dhan aad u sheegtaa dadka kale aad gaarsiisaa. kuwaasoo dhan waxay ku dhoweynayaan xagga allah subxaanahu wa tacaala, oo waxay ka mid yihiin jihaadka allah subxaanahu wa tacaala uuna faray ayay ka mid yihiin. marka walaalkay muslimka ah ama gabadha walaasha ee muslimadda ahayday yaan la dhayalsan oo yaan la iloobin saddexdaas camal ee aanu soo sheegnay ee aad ku mutaysanayso maxabbada allah subxaanahu wa tacaala. balse allah subxaanahu wa tacaala muxuu doortay saddexdan camal? sababtoo haddaad salaada tukato waxaad iska bixisay oo aad meel iska saartay xaqi allah subxaanahu wa tacaala, xaqi allah ayaad gudatay. labada waalid haddaad u ixsaan fashana, labada waalid xaqoodii iyo raximkii oo aad xiriirisay ayaad iyaduna aad gudatay. marka iyaduna aad tacaaliimta islaamka aad fidiso oo aad muxuu ahaa dadka wanaagga aad u sheegto, hanuunka aad u sheegto, xuquuqda ay isku leeyihiin aad u sheegto, xadgudubyada inay yihiin ama dulmiga inuu yahay waxaanan wanaagsaneen, qof dila inaanay wanaagsaneen, waxyaabaha khayrka o dhan aad ka dhaadhiciso dadka aad u sheegtana, taasina waxay la micno tahay in aad gudatay xaqii ay kugu lahaayeen addoommada allah subxaanahu wa tacaala. sababta allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yiri kitaabkiisa waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. هل إذن كهل أمة ضدك أقويرة خيرك وناك أقويرة أو معروف كان فرح منكر كان كريبة. آيات كلا نحكي الله سبحانه وتعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، يا كهذا الوناكسن يا كقول وناكسن قفك ضدك أقويرة الله سبحانه وتعالى حقيس أقويرة وواحد وناك أقويرة كريسان مسلم كافر مشرك كل الناس wanaag in la isfaraa way fiican tahay, waa xaq allah subxaanahu wa tacaala uuna faray. marka walaalayaal casharka maanta intaas ayaan kusoo gaabinayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.